ትግራይ ናብዚ ኩናት ተገዲዱ ተጎቲቱ ይኣት እዩ ኣፈላለያት ብዘተ ብሰላም ብፖለቲካ ብሕጊ ካብ ሓሊፉን ብመረፃ መዕለዊ ክግበረሉ ዝከኣሉ ኩሉ ፅዒሩ እዩ ኩሉ ኣይኮነን ብግሎቶም ተኣማሚኖም ህዝቢ ትግራይ ከጥፍኡ መላፍንቶም ሒዞም ከበድቲ ወራራት ኣካይዶምልናዮም እናካየዶም ይርከቡ ስለዚ ከም ህዝቢ ቀዳማይ ውራይና ካልኣይ ውራይና ሳልሳይ ውራይና ህልውናን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ምርጋፅ ውሑስ ምግባር እዩ ሰራዊትና ህዝብና ተዋዲዱ بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن الى هانتين باخيارتا يا صاحبدا هودا نغلا سوقدو ميل كاستو جوكتان با هوغاميها مامولكا تيغريغا دبرسيون غبر ميكائيل ايا مانتا ورمورتييد اما شير صحافديد او قبتي يي وليبا ورمورتييد كولمانا او لغا سوساراي حالادا غود اي دلك ايتوبيا وها او كغا هادلي باهيدا ايو ربيتانكا سيدا او شيغاي ay u qabaan in nabad la helo oo la joojiyo dagaalka iyo colaadda ka socota waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee dhiiga badan uu ku daatay lana aaminsan yahay dad badan oo shacaba iyo ciidamo fara badan in ay halkaasi ku baabeen hoggaamiyaha jabhada TPLF ayaa warmurtiyeedkani waxa uu ku soo aadiyay iyo waliba hadalkani xilli ay dadka Itoobiyaanka ahi u dabaaldegayaan amaba ay soo dhaweynayaan sanadka cusub ee 2015 ee tirsiga taariikhda dalkaasi Itoobiya waxana uu muujiyay dhibaatada ka taagan deegaanka Tigreega iyo aragtidooda la xidhiidha in xal waara laga gaaro mashaqada culadeed ee in muddo aba soo laalaabanaysay hoggaamiyaha jabhada TPLF waxa uu ku muujiyay shirkaasi ama shir saxaafadeedka iyo waliba warmurtiyeedka uu qabtay dhibaatada soo gaadhay dadka Tigreega hadaba waxaan dul mari insha Allahu ta'ala bal warmurtiyeedkani kooban iyo sida aan uga hadlay amaba sida ay baahidooda u muujiyeen iyo waliba dadaalada kala duwan ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda waxaana lagu bilaabay warmurtiyeedkani maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bisha September 2022 shacabka Ethiopia guud ahaan waxa ay u dabaaldegayaan amaba ay soo dhaweynayaan waa sanadka cusub ee taariikhda dalka Ethiopia curashadiisa haddaba waa ujeeddadeena ama doonisteena ka xukuumadda Tigray ahaan in aanu aragno guud ahaan shacab weynaha Ethiopia gaar ahaan shacabka Tigrayga in aanay mar dambe maqal dhawaaqa rasaasta iyo in la qaado cunaqabateynta adeegyada muhiimka ah gaar ahaan gargaarka bani aadanimada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhashay cunaqabateynta ama xayiraadda lagu soo rogay deegaanka Tigreega hadaba si arrimahaasi looga gungaaro dawladda Tigreegu waxay diyaar u tahay ba la yiri in ay ka qayb qaadato geedi socodka nabadeed ee la doonayo in lagu dhameeyo colaadda ayna hoggaaminayso midowga Afrika intaasii waxaa dheer waxaanu diyaar u nahay in aanu u hoggaansanno amaba aanu aqbalo codsiga ah in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo xabada oo labada dhinacba ay gaaraan heshiis xabad joojineed si loo abuuro jawi wanaagsan oo wada hadal iyo wada xaajood dhalin kara warmurtiyeedka oo la sii wada waxa lagu yiri xaqiiqdii xukuumadda Tigreega marar badan waxay ku baaqday soo najeedisay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda aloosan dawladda Tigreegu waxay marar badan horey ay u dalbatay in dagaalka wada hadal lagu dhameeyo
habadana sida ugu haboon ama sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo si arintaasi loo gaaro waxaanu qabannay ama qaadnay tallaabooyin tusaale wanaagsan oo lagu dayan kara ayaanan samaynay mar walba waxaanu u nahay diyaar wadahadal in lagu dhameeyo colaadda waqooyiga waxaanu rajaynaynaa hannaan nabadeed oo ay hormuud u tahay ama hoggaaminayso midowda Afrika oo lagu kalsoonaan karo in uu qabsoomo dhammaanba halka waa in lagu gaaro nabad laguna raadiyo nabad waxa kale oo aanu diyaar u nahay dhexdhexaadiyayaal labada dhinacba ku kalsoon yihiin inay ka qayb qaataan wadahadalka sidoo kale goobjoogayaal heer caalami ah ayaa iyaguna ka mid noqon doona dhexdhexaadinta waxaanu doonaynaa in la abuuro jawi kalsooni oo lagu geedigeliyo wadahadallada nabadda iyo in laga gudbo colaadda taageeridda iyo kormeerka fulinta dhammaan heshiisyada ama ballanqaadyada waxaanu ku qanacsannahay in wadahadal nabadeed lagu gaari karo xal waara oo laga gaadho colaadda murugada badan xambaarsan kadib joojinta dagaalka ama dhammaynta dagaalka tallaabada xigta waa in ay noqoto mid lagu gaari karo xal macquula oo u cuntama labada dhinacba waana in halkaasi uu ka bilowda xabad joojin kadibna loo gudbo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xalliyo amaba looga gungaaro dhammaanba arrimaha laysku diidan yahay ee salka uu ku hayo khilaafkan ragaabiyey Itoobiya dowladda Tigreegu waxay doonaysaa koox wadaxaajoodka ummad waxay yacni diraysaa koox wadaxaajoodka ummatasha oo ay ka go'an tahay in la wada hadlo iyada oo aan dib loo dhigaynin ama aan laga cagajiidaynin geeddi socodka wadahadallada la doonayo colaadda in lagu dhameeyo kooxdani waxaa hoggaamin doona wadahadalka u gelaysa kooxda dowladda Tigreega waa sida hadalku u qoran yahay Getacho Reda afayeenka kooxdaasi iyo General Tedeskan Gabra Tennessee taliyihii hore ee ciidamada Itoobiya haatanna kamida hoggaaminta sare ee ciidamada kooxda TPLF waa kuwa nagu matelaya ayaa lagu yiri wadahadallada dowladda Tigreegu ay diyaarka u tahay in ay kala xaajooto dowladda dalka Itoobiya iyo guud ahaanba wadahadallada aanu doonayno in aanu la galo dhinacyada aan ishayno waxaa lagu soo gabagabeeyay ama lagu soo koobay dhanbaalkani ama warmurtiyeedkani ka soo baxay maamulka Tigreega curashada cusub ee sanadka ama curashada cusub iyo weliba ruuxda sanadka cusub darteed aan joojino dagaalka fursadna aynu wada siino nabadda si aan u bilowno wadadii nabadda iyo barwaaqada Itoobiya ay u baahan tahay waa nuxurka warbixinta aan idhaahday warmurtiyeedka ka soo baxay maamulka Tigreega ee ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo colaadda ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee indhowaalaba u dhaxaysay iyaga iyo dhinacyada kale ee loolanka adagi uu kala dhexeeyo waxaad moodaa baaqan ama wadahadalka ay ku baaqayso kooxda TPLF in ay keentay duruuftu oo dabada la iska riixayo oo aan maxaan ku idhaahdaayto hawshu ahayn mid sahlan oo dhan walba yacni maxaan ku dhahaayto cadaadiska iyo culayska laga dareemay iyada oo dhinaca Itoobiyana aysan weli dhawaaqa ka soo yeeray kooxda TPLF ee ah in ay diyaar u yihiin wadahadal oo shuruud la'aan ay doonayaan in ay colaadda ku joojiyaan aysan jawaab ka bixinin balse waxaa dowladda Itoobiya iyaduna dhinaceeda
ay diraysaa xubno ka qaybgalaya wadahadalladaasi oo ay dowladda Mareykanka iyo waliba midowga Yurub iyo midowga Afrika dhamaantoodba ay culayska ku saarayaan labada dhinac in lagu dhameeyo colaadda iyo dagaalka socda wadahaajood iyo miiska dushiisa in la isugu yimaado labada dhinac wali waxa muuqata mid waliba in uu ka hadlayo nabad iyo wadahadal iyo in la dhameeyo colaadda dagaaladuna halkoodii ayay ka socdaan oo haba yaraatee ee ma jiro wax gabaabsi ah ama wax hakad ah oo ku yimid dagaalada oo labada dhinac dhan waliba dadaalkiisu wadaa dhinac walibana dhanka kale wuxuu ka wadaa nabad xagga kalena wuxuu ka wadaa dagaal bal hadda wixii ka soo kordhaa wararka ugu dambeeyey ee dagaalada iyo wada xaajoodyada iyo baaqa nabadeed ee kooxda TPLF jawaabta Ethiopia ka bixiso dhammaantoodba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin waa galad xasan oo idin la fiyamaanillaah.